dowladda federaalka ee soomaaliya ayaa saaka ciidamo booliisa oo dheeraada dhigtay waddada dheer ee isku xidha magaalada muqdisho iyo deegaan xeebeedka jasiira ee gobolka shabeellaha hoose ciidamada u wata gaadiidka dagaalka ayaa fariisimo cusub ka samaystay waddadaasi oo muhiim ah dadka dalxiiska ee waada xeebta jasiira ee dowladka magaalada muqdisho ujeedka ciidanka loo geeyey halkaasi ayaa sidii looga hortagi lahaa maleeshiyad dhowaan ku dagaalamay halkaasi kuwaas oo lacaga baada ka qaadan jiray dad shacaba oo damashaataga deegaankaasi sida kale saraakiilka tirsan laamaha amniga ayaa sheegay in ciidamadaasi ka shaqayn doonaan sugidda amniga waddadaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ay cabasho ka muujiyeen dadka rayidka iyo sidoo kale gaadiidka u kala goosha muqdisho iyo sidoo kale jasiira arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii shalay guddoomiyaha gobolka banaadir iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka soomaaliya ay kormeel ku tageen waddadaasi iyo deegaano ku xeeran talaabadan ayaa soo afjaraysa dhibaato amni oo in muddo ka taagnay dowladka muqdisho gaar ahaan jidka deegaanka jasiira ee gobolka shabeellaha hoose xamse muuse cabdi xamse dalxa telefishinka madaxa banaan star tv